jaraa'iday maanta si wada jira u qabteen barasaabka gobolka hawdal u wasiiro xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaalila maayarka degmada Buurame iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu qabtay hotel Rays ee magaalada Buurame. Shirkan jaraa'id ayaa daarnaa sidii loo qaadan lahaa kaarka cod bixinta. Daliilo badan loo soo jeediyey komishanka doorashooyinka qaranka. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Buurame oo faahfaahiyay khaladaadada badan uu ku arkay goobaha laga bixinayo kaarka cod bixinta, isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi: waxa yimid iyo waxa weeyaan wax lama filaan ah. Ummadda waxaan u sheegnay inay goobta iska diiwaangeliyaan kaarkoogii u doontaan. Goobta iska diiwaangeliyeen markay tageenna way ka waayeen. Waxaa dhacday goob kasta in saddex meelood loo kala jabiyey, ummadduna kuma ay tala gelin. Geesta kalena hadalka waxaa iska daba qaatay xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan wasiirka waxbarashada, iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen: ciladii la filayayna way soo baxday. Ciladdu maxay u timiday? Meesha ma taalla? Dee sidee loo xalliyaabaa meesha taalla? Suurtagal maaha in gobolkii lagu tijaabiyo qalab cusub. Ciladii ka yimaadana isagu ha isku qaban la yidhaah suurtagal noqon mayso. Wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo. Meeyarkii degmada inooga warramay isagoo gaari wata ayuu saddex goobood isku maray isagoo doodoonaya kaarkiisii meeshuu yaallo. Waxaad u malaynaysaa qofka xoolo intuu arooriyey kaarkii yar qaaday sidii ee la yidhi tuurta kaluu yaallaa ee tuurtii tegay ee dusha kaluu haddana saaran yahay tuurtaa kaluu saaran yahay la yidhi. Caqli ma aha, isdiiwaangelinna ma aha, codbixin iyo doorasho xoro xalaalihi kuma dhici karto. Cirka ka keen, dhulka ka keen. Komishinka waxaan ka doonaynaa waqti igastara. Rightskaana siinaya, xuquuqda tijaabintaana siinaysa, test groundkan noqonay baana siinaya. Waxaanu leenahay qof waliba xuquuqdiisii dastuurigaasi uu helo waa inuu kaarkiisii helaa. Goobihii oo la kala raray, midba meel lagu tuuray. Markaa ma suurogelayso labadan maalmood sideeda u khasaareen in saddex iyo afar cisho oo dambe igastara la siiyaanu dalbanaynaa. Dowladda ee markii hore ay ku qaadeen bay imikay leen qofkii wax leeyahay goobtii aad ka qaadatay. Tag baa lagu yidhi warqadaadii la tag. Warqadii buu la yimiday uu ka waayey meel la meel uu raaco ma leh. Biestaynleyda tag baa la yidhi isagoo aluu ka qaatay. Biestaynleydii siduu ugu lugayn karayaa uu ka waayey haddana uu kaa meeyarku inoo sheegaya. Arrinkaasi laba arrimood buu ka dhinnaayeen. Kow, wacyigelin dadka loo sheego in goobihii la baahiyey. Laba, goobaha oo la qoro liistadooda oo lagu dhejiyo. Taana way ka maqnayd. Wacyigelintaa hore liiska oo la baahiyo oo goobaha lagu kala qoray lagu dhejiyo liiska uu qofka uu ogaado saddex isho afar isho ka hor sii ogyahay. Mid kale u banaaneyd komishanka oo inuu iminka sidii hore ku bixiyo dadka finalka u soo baxay kaarasha finalka ah helay hadhow markay doorashadu soo dhawaato sida xeerku qeexayo. Nin walba goobtu ka codaynayo in bil ka hor lagu dhejiyo liiskiisa. Taasina waa qolka dambe uu banaanayd. Labadii midna may tala gelin. Weliba si dheeldheele u leeyahin arrintu way iska hagaagsan tahay. War arrin hagaagsan ma jire sida odayaashu soo jeediyeen. Tijaabadu way adag tahay. Khaladaadkan soo baxa gobollada kale looga faa'iidaysanayaa. Halka khaladaad weyn baa ka soo baxay. Dad iminka goobii iska diiwaan gelinaya oo kaarkii qaadanaya way yar yihiin. Meelaha qaarkoodna waxaa ka soo baxayba in tiradii loogu talagalay hadday toban qof soo doonteen laba qof laga helay. Halkaa waa ku maqan yihiin. Shal aan u sheegnay halkaa warkooda iyaga laga sugayaa. Tan magaalada gudaheeda oo codka u badan yaallay haddii aan laga daba tegin oon dib loo sixin siyaasiyan iyo amni ahaanba waxay keenaysaa arrin adag ayay keenaysaa. Waxaan leenahay ra'yiga aan isku baacinno wixii dan aan ka wada hadalno. Wixii dan ah ee lagama maarmaana ha la yeelo. Muddo kordhinna waa lagama maarmaan. Wacyigelinna waa lagama maarmaan. Eedana dadka kama dhacayse komishinkaas kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Rasaabka gobolka Hawdal oo faahfaahiyey ujeeddada kaadhkan uu leeyahay bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan gobolkani Hawdal ayaa waxa uu yidhi: meel lagu ciyaaro oo wixii qaladaad ay yimaado lagu saxo iyadoo aanaynan isdhaliilayn oo wixiiba shaqo nagu cusub ay wadayeen. Waxaan u baahannahay inaynu ka fikirno sidau maayarku sheegay
قفك بلا هذا كه يا أما مية خيمة أما لبا كيلومتر سدح كيلومتر سول جاي على هذا نظر كيسة حلقة نسيت هاي مركو قابي ما هذا قابتي وحكوايو ترى أنا لبا قاب كلا لوت المامو تي كلا أنا ما جي إلقي بدلي أما أنا كار كيسة بقولن تسدح قفك سو قاري هذا وهذا كه قفك بلا هذا كه أو إن إنرجي كوشرها ده وسكة كوبين ده بعدين نيجي تبعك aan meela qaar dadkii duu xariiseen imika gooban tii oo kale inima dhalin oo la dagaalmi gaareen ba masuuliyad aan igay saareen oo yada gobolkii madax ka aan anana oo eedeen karmeeno komishgaar karmeeno komishgaar dib wado dadku dirmayno dadweyn waxaan leenahay waa lidii shaqeynaya komishgaar waxaan leenahay waxa way maadaama gobolkan uu yahay iyo saaxil iyo gobol 12 gobol sanaag yihiin kuwi lagu bilaabay waxaan u maleeyaa dibkana wada haysto inta iyada oo ay maadaama aan barad project kaasi inuu waxyaabo qalaad ay yimaadeen dehado aad ka timaada ee saameyn ku yeelan doonta doorashooyinka dambe waxa weey marka Hargeysa iyo Burxood dhayn experience ki boorma laga helay kaararka ay ku helaan ku qaataan oo daqiiqad ka qasaar weelo tan dambe waynu garanayna ninka waxa soo socdaan garana wax jooga ma garto saameyn nabadgelyo yeelan doonta saameyn doorasho dambe yeelan doonta saameyn siyaasi weyn oo doorashada dadku inay diidan bay ma kartaa marka waxaan leenahay aynu sunnimaadno yeena isdifaac indhin abe labada maalmood ee naga saaray waa in la helaa oo dib loo helaa isla markaana waxaan soo jeedinayaa oo kale in goobaha saddexda loo kala jabiyo sidoo maayir sheegay 14 goobad ee degmada ay markii hore imigana waa dhowr sadan goobti waa saddex noqoto meena waa triple marka taa waxaan u baahanahay in goobii goobtooda lagu celiyo iskuuladan soo booqan waxay leeyeen dadkii joogay maxaa kuwan albaabadan kalaba way furayeen wax leeyeen waa kuwan la iska xiray arday kuma jirtee ma la dhigo waxaan leenahay komishiga waxba yeelan isdifaacin in hawsha fududeyno laba isho dheeraadan lagu daro goobihii aan banaanaan iskuuladana goob walba halkay ahayd lagu soo celiyo say ahayd dadka bilaadanka maskaxdu inta wax laga dhaadhicinayo wuxuu culus tahay diiw aan wacyigelin fiicanna ma arkayno oo socota ma gaadhi makarafoon hordi muxuu yidhi leeyahay oo makarafoonkiisa samicaddu aanay shaqeynayno eko bixinayso dadku waxba uma sheegi karay dadka imanka maanta waxu sheegayna waxaan u baahanahay in goobihii sidoodii lagu celiyo dadkii inay isdajiyaan kaararkayna dib loo qaato fursadii gobolkan aan la qasaarin annagu minidka lacag baan ugu yahay minidku cod baan ugu yahay minidku nabadgelyadu wax ku yahay minidku siyaasadda iyo doorashada dambe wax ku yahay minidka qasaaraa wuxuu ka qasaaray gobolkan oo dhan buu ka qasaaray qaranka oo dhan uu ka qasaari doonaa haddana wax laga qabo sidaa awoodeed anigu barasaabaan gudoomiyaha gobolka waxaan arkayaa in culays nabadgelyo ay nagu soo kordhisay arrinta sidaa daraaddeed waxaan leeyahay iyadoo inaan isriixin iseedeynin isdifaacin arintii dib loogu noqdo asalaamu calaykum isku soo wada duubo barasaabka gobolka Hawdala Weheriso marwada labaad ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo kormeeray goobaha diiwaangelintu ka socoto wafiyalaki TV-ga qaranka Borno.